kulantii wacan oo wanaagsan idin lahaantii badaa wadayaal kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idin ka soo diyaarinay waxqabadka iyo horumarka ballaaran ee ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaan u daawadayaal si gaar ah deegaanka u saari doonaa waxqabadka ay golaha deegaanka degmada Burco iyo dhammaan dawladda hoose ee Burco ay u hoggaamiyo Maahir Maxamed Yuusuf Muraad ay ka hirgeliyeen degmada Burco muddadii 3 sano ah ayay dayay xilka hayeen dowladda hoose ee Burco oo hoggaaminaya Maahir Muraad waxay sanadkii ugu horeeyay la soo doortay ee 2013kii ay fuliyeen waxqabad ballaaran oo ay ku bilaabeen inay durbadii badduba habeyn ballaaran iyo gaadiid cusub ay u sameeyaan xarunta dowladda hoose ee Burco si ay ugu babacdhigaan kana gudbaan caqabadihii iyo baahiyihii waqtigaasi ka jiray degmada Burco oo 3 sano kadib iminka horumar ballaaran ka muuqdo waa kan ugu horeyn Maahir Maxamed Muraad oo ka warbixinaya caqabadihii ku xeernaa dawladda hoose ee Burco waqtiga ay shaqada ka bilaabeen golaha deegaanka Burco iyo sida ay ugu gudbeen isla sanadkoodii ugu horeeyay ee 2013kii oo ay dayactir iyo qalabeyn cusub ku sameeyeen xarunta dawladda hoose ee Burco oo ahayd barta ay ka duulayaan waantaan shaqada galay waxaan soo galay xarunta dawladda hoose ee degmada Burco ayadoo baahi badan ka muuqato dhinaca gaadiidka oo badnaato iyo waliba dhinacyada gaadiidka culus halka waxaad ka garanaysaa xitaa degmada inay ka shaqeynayeen baabuur shicib ku leeyahay caawimo ahaan degmada ula shaqeynayeen baahida loo qabo gaadiidka taas baad ka garanaysaa si haddaba ay hawshu u suurto gasho oo aanu si fiican ugu dhaqaajinno degmada iyo waxqabadkeedii nala ka sugayay waxaa qasab nagu noqotay in aanu sameyno waxyaabihii hawshu sahlayay aanu suurtagal waxaan isweydiinay golaheyga deegaanka degmada Burco halkee lagaga qaban karay halkee ugu baahi badan waxay noqotay in ay ugu baahi badan tahay labada shay oo ah gaadiidka culus oo macdaadka loo yaqaano in wax ka soo iibsano kuwa fadhiyana aanu kicinno iyo gaadiidka fudfudud ama xashiishka qaada ama haddii ebeedkeeda leeyahay cashuuraha soo ururiya kadibna xafiisyadii iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin aan ka qabanno kadibna kawsalka iyo shaqaalaha iyo guddida fulinta loo sameeyo tababar oo la dirdirgeliyo oo shaqadooda loo sii sameeyo maartay dhiirin loo sii sameeyo marka inta la isla helo ay suurtagal noqonaysaa in la qabto wax oo dadkii na soo doortay aan wax u qaban awalan waxaanu kaga bilownay iibinta gaadiidka cusub ee dawladda hoose aanu hindisaynay laba cagaf oo cusub oo warshadan ka dalbanay xaqiiqatanna yimi waqti loo baahnaa iyadoo cagaf shaqaysaaba aanay jirin midhay yar ee xashiishka gurta mooyaane taasoo maalinla fadhiisata maalinla kacda labadaas cagaf waa cagaf sheewala iyo cagaf greedera warshadii samaysa baanu u diranay labadaa cagaf waxay buuxiyeen halkii aan ugu talagalay ilaahay subxaana wa tacaala mahad kale waxaydana aanu iibsanay gaadiidka cashuuraha soo gura
oo aanu iibinay shan gaari oo cusub iyagu saddex gaari oo baawurta mini bus ka ahayn oo hada loo yaqaan hal haajiyad seerafa iyo haajiyad four wheeler shan ta gaari oo cusub ayaan iyagana iibinay aan waxa kale oo aanu iibinay oo iyadana loo baahnaa oo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa wiishashkan xambaara haamaha qashinka xambaara hal wiish oo cusub baan isagana iibinay waxaanu kaloo iibinay oon ku soo daray baabuurta qashinka qaada laba iska rugo oo nooca loo yaqaano shaamboo xayraanka oo iyaguna cusub ayaan iyaga ina iibinay waxaa xusid mudan inta kale baabuurta waa wax iska jilicsan ama yaryar bay ahayn laakiin gaariga baska ah dadka loogu qaado maa binay hal bas oo cusub oo koostara oo 30 kursi ayaanu iibinay haddana waxaanu kasoo kordhinay oo wasaaradda duulista iyo hawada ayna soo siisay bas kale oo isaguna 30 la ah oo isaguna wanaagsan halkaasina waxay noqdeen laba bas oo 30 layaala oo midna shaqadii dhulka aanu u gargaaraynay oo halkaa u taagan yahay oo dhulkuun qaado midna ardayda aanu ka soo qaadnay yurowe iyo xaafadda cali xuseen iyo xaafadda koosaar ardayda aanu ka soo qaadnay isagana aanu gargaaraynay oo iminka halkan taagan waxaanu iibinay gaariga guddoomiyaha land cruiser cusub ayaanu isagana iibinay intaasi waa gaadiidka cusub oo aanu iibinay oo ilaa 12 gaari ah 13-14 gaari ah xiriir ku xigeenka burco maxamed jaamo xoday ayaa isla warbixin ka bixinaya waxqabadka ay sanadkii ugu horeeyay xilka hayeen ka fuliyeen degmada burco dhinaca caafimaadka iyo nabadgelyada waxaanu ka qabanay waxaanu siinay taageero lacageed oo 7,600 oo shilin soomaaliya ayaanu kaga qayb galay sanadkii tagay nabadgelyada gobolka lacagtaasi waxay u dhigantay marka doorar ahaan loo bedelo 7,723 dollar baanu nabadgelyada sanadkii tagay kaga qayb qaadanay annaga oo danaynayna bulshadayadu meel kasta oo ay joogto in ammaan la helo wixii intaasi ka dambeeyey maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee burco oo isku duubanay waxay xoogga saareen sida ay uga hirgelin lahaayeen degmada burco wadooyin laamiya ah oo tiro badan isla markaana tayo leh oo ay ka hirgeliyaan shaaraciyada magaalada burco waxaanay dowladda hoose ee burco muddadii 3 ahayd ee u dambeeyey ay ku guuleysteen inay badiba dhammaystirto wadooyinka halbowlaha u ah magaalada burco oo ay beddesho laamiyo tayo leh waxaana lagu xasuustaa laguna xusi doonaa maamulka iyo xildhibaanada dowladda hoose ee burco iyagoo kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliland inay wadada wadnaha u ah magaalada burco ee ku wareegta ay ka dhigaan mid rooga oo loo dhisay si casriyeysan goobtani u taaganay waxa weeye taalladii Cabdiraxmaan Axmed Cali halkii ama shaaraciyeen weynaa ee dowladda hoose ka soo horjeeday waa wejigii gabagabadii wejigii hore aan ugu talagalay wadadii 5 kilomitar ahayd 4 kilomitar iyo barka ahayd ee wareegeen dhexe laba weji baan ugu talagalay wejigii hore gabagabadiisii saaka aanu soo gabagabooynay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa sida uu noogu fududeeyey ee noogu dhib yareeyey in hawshaasi iyo horumarka ballaaran degmada ka suurta galo waxaa halkan mar labaad uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay fulinta mashruucan ballaaran ee degmada ee wadooyinka loogu horumarinayay dabcan xilli roobaad baan ku jirnay weliba iyadoo xilli roobaad aan ku jirnay baan haddana suurto gashay inay arrintaasi suurto gasho wejiga labaadna waan bilaabi doonaa wiyaga soo socda haddii ilaahay ka dhigo dowladda hoose ee burco waxay sidoo kale qayb libaaxle ka qaataan arrimaha nabadgelyada iyo waxbarashada waxaanay ka hirgeliyeen degmada burco iyo nawaaxigeeda iskuullo badan iyagoo qaarkoodna ardayda ka bixiya fiiga waxbarasho waa kan xogeyaha degmada burco mudane cismaan maxamed sheekh cismaan oo arrimahaasi ka hadlay waxaa runtii daannahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka iyadoo dadka laftooda laysu dheeli tirayo
iyadoo la eegayo dadka laftiisa sinaantiisa xafadan oo ay dadka dayar ku nool yihiin waxaan iskuulkan halkan aan ugu talagalo ka dhisnay qaybtan kalaaskan arki saalimka gebagabada ku dhow ayaanu ku daray maamulka dowladda hoose haddaanu nahay waa insha allahu tacaala waxaan doonaynaa maantaaba uu yahay laba kalaasoo keliya inaanu dhowr kalaasoo kale haddii alla ka dhigo xafadda laftooda koraysa aan ugu sii daro waxqabadkay dowladda hoose qabto kuma koobna magaalada ama degmada lijahre oo gudaheeda oo keliya had iyo jeer xagga waxbarashada lafteeda wax badan baanu ka qabanay goobtan imikaynu joogna waa iskuulkii hoose dhexe ee cali xuseen markaa runtii waxaan ku daray hal kalaas dan dowladda hoose nahay oo kaaimika dhismihiisa socdaa ah insha allahu tacaala mid kalena waynu tegi doonaa waxbarashada waxa kaloo aanu ku kordhinay oo aan noogu jirin dowlad hoose ahaan waxaa xaq loogu leeyahay dowladaha hoose inay caawiyaan dugsiyada hoose dhexe waxaanu dan maamulka dowladda hoose burco iyo deegaankaba nahay waxaanu ku anagu ku darsanay dugsiyada sare oo for example dugsiyada sare dugsiga sare cali xuseen ardayda dhigata xaafadana joogna cali xuseen xaafadda koosaar aalan saleebaan yurowe waxaa degan arday badanba dugsiyada sare dhigata ayaa kasoo subxii kasoo baxda waxaan u diray gaadiid dowladda hoose haddaana basas baanu siinay halkaasay kasoo qaadaan isla markaana marka dambena way rawxiyaan waxay geeyaan goobaha ay ka kala yimaadeen waana dugsiyada sare shidaalka iyo basaskana annaga basaskana annaga u iibinay shidaalkana dheeli baanu ugu shubnaa maalin kasta dowladda hoose ee burco uu garwadeen ka yahay maayir maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad waxay si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaataa arrimaha nabadgelyada xalinta khilaafaadka iyo deegaamada ku hareereysan degmada burco waxaanay markasta gacan buuxda siiyaan ciidanka booliiska gobolka togdheer waxayna sannadkii u dambeeyey 2015 ay dowladda hoose ee burco u dhiseen saraakiisha booliiska gobolka togdheer guryo ay degaan xaasaskoodu waa kan maayir maxamed muraad oo ka warbixinaya waxtarka ay ka geystaan dhinaca ammaanka aanu joognaa waa goobtii dowladda hoose degmada burco ay ka dhistay 16 guri waxay u dhistay ciidanka booliiska oo guryaha booliiska ee magaalada gudaheeda reeraha ku jiray booliiska inay halkan soo galaan guryahan waxaa nagu talagalay inaan ka sameyno mool baayac mushter oo reer burcaba ay ka faa'iideysan doonaan haddii ilaahay ka dhigo waxaan rajaynaa sanadka bilowgiisa inaan bilowno mool ilaa 2 dabaq meelahaas aan ka sameyno marka hal dhagax baa yaa u muuqata in 2 shimbirood lagu wada dilayo booliiskiina gurihiisii helay oo halkan looga dhisay xaruntooda ama qaybta booliiska looga dhisay gudaheeda goobtii guryahaasi ay ka dhisnaayeen ku bedelanay laga dhiso goob ay mushtar booliiska horta ammaanka sidiisaba waan ka shaqaynaa degmada oo hadday shidaal noqoto iyo hadday kharashaad noqoto waan ka shaqaynaa saldhigyaan dhisnay hadda saldhigga maxamed cali waa imika gacanta lagu haya saldhigga aadan saleemaan baa isagana imika gacanta lagu haya saldhigyadana waan u dhisnay saldhiggiina siyaad weedo isagana aanu dhisnay baabuur baan u iibinay imika 2 gaari baan u iibinay bilayska oo 2 gaariba ay shaqeeyaan dheeli shidaalka ay ku shaqaynayaan maalin walba saldhigyadu iyo qaybtu aan annagaa bixina dowlad hoose ahaan baan bixina haddii ay wax amni loo baahdo shidaal amni annagaa bixina marka waxaan odhan karaa gacan weyn baanu siinaa bilayska waayo dee bilayska waa amnigii haddaan bilaysku aanu waxyaabaha baahiyihiisa wax ka mid a haddii aanu helinna dee ma shaqayn karo sidaa awgeed kuma eegno brigaidka bilayska kuma eegno dowladda dhexena kuma eegne baahiyaadka marba ay u baahan yihiin aan wax ka qaban karno waa ka qaban sidoo kalena dowladda hoose ee burco waxay caawiyaan isna garab taagaan ururada bulshada waxayna si toosa iyo si dadbanba u taageeraan horumarka dhallinyarada gobolka togdheer iyo haweenka waxayna sannadkii u dambeeyey u dhiseen dhallinyarada iyo haweenka gobolka togdheer xafiisyo iyo guryo qalabaysan oo ay dhallinyaradu kaga tashanayaan ayahooda waa kan mar kale maayir maxamed muraad oo ka warbixinaya waxtarka ay u sameeyaan ururada dhallinyarada iyo haweenka burco waa goobtii
aan u dhisnay dhalinyarada iyo haweenka taana waxa kalifaya dhalinyarada iyo haweenku waa labada section ee ugu badan qaranka Soomaaliya waana cidda future-ka qarankani ku xiran yahayba marka iyadoo dawladda hoose haday jeer ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo gacan qabashada dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxa lacag badan aanu gelinay goobtanyada dumarka oo kale waxyaabo badan markan halkan u dhisnay sida kaga maanaan tagin waxyaabo badan baan u qabanay haday tahay waxyaabo ay ku shaqeysanayeen ee wax ku baranayeen muxuu hayay dawaaradii iyo wixii la midka iyo farsamooyinkii gacanta iyo macallimiintii wax u dhigaysay intaba waan ku caawinay maamulka xildhibaanada iyo shaqaalaha dawladda hoose oo isku duubani waxay ka hirgeliyeen xaafad kasta oo ka mid ah magaalada Burco wadooyin laamiya waxaana ka mid ah wadooyinka ay u sameeyeen xaafadaha Burco wadada Saylada wadada Gaha wadada Hodan Qaylo wadada October wadada Candlelight ka hormarta wadada loogu magacdaray Tower Hamlet oo dhamaantood ay si casriyeysan loo dhisay way hirgeliyeen sanadkii ugu dambeeyay 2015 ka dowladda hoose ee Burco waxay qayb weyn ka qaadatay horumarka ka socda magaalada ee dhinaca koritaanka waxaanay markii ugu horeysay taariikhda ay dowladda hoose ee Burco ka hirgeliyeen magaalada Burco leedka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo habeenkii iyo maalintiiba bilic EFT ku soo kordhiyay magaalada Burco dawadayaal ma soo koobi karno dhammaan waxqabadkii ballaadna ay golaha deegaanka iyo shaqaalaha dawladda hoose ay saddexdii sano u dambeeyay ka fuliyeen degmada Burco balse waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena ku saabsanaa horumarka ka socda degmada Burco gaar ahaan waxqabadka ay dawladda hoose ee Burco ka fuliyeen magaalada Burco waxaan dawadayaal barnaamijka idin la socodsiinaya anigu waa Xabiib Xage Xasan dhinaca farsamada iyo kamaradda waxay gala qayb qaatay Aadan Garasho iyo Wilba Jaamac Gartacayl waana bahda Universal TV ee Togleero tiga tagay sidaas iyo nabad geliyo oy waxaad heelo tahay haligi haligi tam qadiyo abwa tam qadiyo abwa shada oorsee